كنعنا دمرك الله ما أقولا محايدين وحبال لو ديديا كان كلا لو ديديا سومالي لان إنا عني دمرك ودلو وحو ديدي وحكم خاطئ نجار أو أي دمر وضع أو حيان إنا أنا مرنا عني دعين أو ناي عيلين أو ناي تشابين أو ناي مالو دعيني أي حقي ما أنت تاجم تحي أي كو تاجم وحكو موتشين أيسا sons of ordinary ah oo aan maxay dad waaweyn lahayn oo waa with a very young maxay men and women haddana halka ay maanta taagan yihiin ay qaranka ugu taagan yihiin ee lagu respect gareeyo ee wax lagu weydiiyo ee meel walba loogu yeero ee halkoodii kor loo qaado mooyaan aan la abuurin waxay ku muujinaysaa Soomaaliga sidii dalkeedu u jeceshahay sons of inay maanta ayaa oo kale ay qoto garwaayeen oo halka ay maanta soo gaarsiisay ay soo gaarsiisay anigoona waxba ka qaadayn anwa oo dabxay guddoomiyaha laakiin haddana dee guddoomiyaha iyo qofka maalin kastaba wada is two different things ayaan oo gabara halkay soo gaarsiisay ay maanta uu joogo soomsa waxay leedahay ammaan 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 bayda waxaasoo dhammina may dhacday aniga farma sida tamamta guurtida la taliye waa guurtidii Soomaaliland waa upper house ki Soomaaliland waa haweeye meshi labaad ee Soomaaliland hadana tumar loo ogolay oo la doonay oo la rabin farma sid la taliye guud ma u noqotay golaha ugu sareeya ee baarlamaanka Soomaaliland marka aad iyo aad baan runtii aan ugu xumaadaa marka maqlo ilaalada haddu marka wax loo ma ogolo waa loo ogol yahay waana laynoo baneeyey maanta halka ay hablihii baarlamaanka dooniga ay soo gaadheen maasha allah maasha allah maasha allah guushii in yar in yar in yar baa uga harsanay mid waliba wax weeyaan la subaxa koowaad iyo subaxa labaad waa meelo fiican ay soo gaadheen maalinta dambe ee ay sameysay an election ka dambe ama doorashada dambe waxaan hubaa inay shan iyo lix iyo toddoba iyo siddeed iyo sagaal iyo toban ba ay fadhiisan doonaan golaha wakiilada Soomaaliland insha allah bismillaahi kariim inaynu caawino inaynu kor u qaadno inaynu muujino waxay dumarku qaban karayaan baa inaka laynooga baahan yahay laakiin dumaro waxaad ogaataan nin keliya ama aabo ha noqdo ama hooyo ha noqdo aabo ha noqdo ama adeer ha noqdo ama awow ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama maxay dadkeena raggeena maanta sharafta leh halkaa jooga ha noqdee mid inoo diidan ma jiree kursiga laakiin iyo kuwa way isku riixriixaano isma ogola eh oo maxay mid waliba ka taru ka sii riixanayaa inaguna waa inaynu riixanno waa inaynu banaansanno laakiin aanu ku sameyno innaka oo awoodeenna aanu wadano hugeena hugeena sharafteenna magaceenna haweennimo hooyonimo walaal eeto habaryaro ayeeyo innaka intaba howan oo maxay darajo ka wanaagsan oo ka fiican ina ma jirto darajo maama wax ka wanaagsan qur-aankeena lagu sheegay marka inako intaaba huwan aabana inaka ka sarreyna cid walbana anaka ka sarreyna marka inako go-aa huwan hooyanimo haweennimo oo ku faanayno oo aynu kor madaxa u qaadayno bay meesha aynu doonayna aynu ku gaadaynaa meesha aynu doonaynaa aan ku hananaynaa.